salaam ula alaykum gulata sharaftay meel ka sir rogdan meel inta tv qaranka soomaaliya ka dhawaad warka telefishin ka wada ikin alo badan gaadan ta diyaar seen kulay qodobada warkan ku wali ba kuma dahad tariska qaybta booliska gobolka aan ilaade deegaanada galmudug iyo waliba iyo bilaabana dhismaga saldhiga ciidamada booliska iyo kale ee beledka roosmareeba xarunta galmudug taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliska sareeyo guuto bishaar abshir geedi ayaa furay dhismaga saldhiga booliska ee magaalada roosmareeba kaasi oo ka dhisan doonsay shirqaan oo beese dad kale ku aruurina ciidamada iyo heerabta ka bilaaban dhismaga saldhigaasi oo koraytiina olol nadaafad la kasoo biyay dhanka kale taliyaga iyo bulsha soomaaliyeed ee ka weyn intii ku qayb qaadan hawlo la ka dhisaw saldhigaasi isoo noo hoos intee la dhisi doona ilaa 5 qol xafiisyo ka jaraan email sidoo kale waxa maxaabiista la keeni doona taliska booliska qaybta gobolka anilaada deegaanada galmudug iyo waliba iyo dadaalla sidii dhanday tiri lahay iyo kusoo biyaan saldhigyada rugaha ciidamada booliska iyo ka howlgalayantaasi la kordhay shaqooyinka booliska iyo ana sacad walbaba sabuuta shaqooyin soo heegankii madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug iyo waliba wasa bogaadiyay furitaanka wajiga koowaad ee shirka dhoosmareeb sida madaxweyne axmed cabdi kaariye qorqor oo uraa shir jaraa beledka dhoosmareebka qobadi iyo waliba sheegay intii muhiimad la ta furitaanka wajiga koowaad ee shirka dhoosmareeb sida oo hadda madaxweyne farmaajo iyo madaxweynayaalka dowlad goboleed qaarshe iyo roogan waliba geekan informado shirka dhoosmareeb sida oo isla falanqeeya doona jeelan gudbilay gudiyada farsamada iyo ana madaxda iska afgordan qodobo badan oo ka dhan doorashooyinka dalka sida iyo lan wada ogsoonyi waliba hata iyo ku qayb galay falitaanka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedyada koonfur galbeed hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka banaadir iyo ere qorqor tokal madaxweyne qorqor iyo waliba sheegay inta la bilaabo doona falanqeynta ku doodowka doorashada ee ku dhici doonta dabayaa sanadkan dalka madaxweynaha galmudug iyo waliba ka weeray madaxweynayaalka dowlad goboleedyada Puntland iyo galmudug intii iyo ku qayb galay madalla u socona oo sida intii galmudug iyo ka qadariyan gobolada anfasan walaaliyaal waliba siin ku sugan intii seenin kooy doonta shirkan oo ku qayb galay doonta oo rajo ku qabna tixgelin doonta qadariyasan gobolada reer galmudug iyo ka fudayay madaxweynaha goorqoor inka dambeyti madaxweynaha iyo waliba saajo ku muujiyay shirka intii ku baadoon natiijo faylo Soomaalidana iyo heliskii dhanka kalena madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waliba shir gudoomiye kulan wada tashiga laga sii hor dhawn hay kaasi oo beledka dhoosmareebna uu isla ka qabaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya madana maxamed abdulla farmaajo iyo waliba shir gudoomiye fulitaanka shirka wada taladowga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo saaxiibsame leh beledka dhoosmareeba xarunta galmudug ku dareera madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qorqor iyo waliba uu sheegay intii ciidanka kamaandaga madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedyada gudoomiyaha gobolka banaadir oo iyo meelo sii rogaan madaxda iyo waliba isku wareysteen si lan amba qaadan lahay qodobada muhiimka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo hukoomada in doorashooyinkii gadis-dareerka dhanka siyaasadda iyo amniga furitaanka iyo waliba ku qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedyada galmudug hirshabeelle koonfur galbeed iyo gudoomiyaha gobolka banaadir dhanka kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waliba uu kulan la qaaday isla markaasina uu ku dhageystay warbixinka eedan arrimo doorashooyinka iyo sidii lan kooda baaran degi lahaa gudiga lan hel saaray intii uu ku warbiyay gudigaasi waliba kulansho hamiga oo ka waraaday ku dhigay beledka dhoosmareeb madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya madana maxamed abdulla farmaajo iyo madaxweynayaalka koonfur galbeed hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka banaadir iyo madaxweynaha dowlad goboleedka martidlan ee axmed cabdi kaariye qorqor iyo sidoo kale hay wasiirka shahaaya xilka wasiirka dastuurka waana gudiga gudoomiyaha gudiga qabanqaabada ama ka baarandegada doorashada ee dalka saalax iyo waliba uu sheegay intii gudiga ilaa haatan iyo ka howlanyay arrimo muhiim ah oo meel la siinay iyo ku saaran doonaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya madana maxamed cabdulla farmaajo waliba uu bogaadiyay
guddigaasi oo howlalan hol saaray oo ku midayna hanaanka wada taladowga heer federaal heer dowlad goboleed madaxweyne iyo waliba hoosta ku jiray ahmiyad yeelatay doorasho qabsan waqtigeena ku dhigay taasi ku tarjuma siigsiga himilada shacabka Soomaaliyeed dhanka kale madaxweynaha dowlad goboleedyada galmadoog mudane axmed cabdi kaari qorqor madaxweyne koonfur galbeed cabdi aziz xasan maxamed iyo madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waare gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho mudane cumar maxamed maxamuud ee macrifilish iyo waliba iyo kubadaha ina guddigaasi dadka talooyinka meelashay ku dhagansaday marka dambeyntiina guddiga farsamada iyo yoon meelashay waliba ka bandhigeena warbixintii la xiriirta hanaanka ilaa ay haatan doorashooyinka dalka iyo ku baaran degayeen gudoomiyaha guddiga farsamada ku baaran degada talooyinka la xiriira hanaanka doorashada dalka si ayaga wasiirka xukuumadda wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo waliba Uusad Usmaan warbaahinta kala dawahay furitaanka Usmaan sida oo maalmo hadareera wasiir Saalax ayaa tilmaamay ahamiyadda iyo la tagu qaybgalka shirkan talooyinka meelasi ku qabsamayna si uu u sheegay inta xulashooyinka doorashooyinka dalka ku dhiyo iyo kumada tato lagu ka dawahay 22 bilyan luuliyo Usmaan la ka balan gudoomiyaha guddiga farsamada ku baaran degada doorashooyinka ama talooyinka doorashooyinka la xiriiray waliba sheegay inta soo rodha iyo ku talada ugu la talada bulshooyinka ama qaybaha bulshada isla markaasina afkaare shalgadeysiin bay la kahayaan siyaasiga xilka wasiirka dastuurka Soomaaliya mudane Saalax Axmed Jaamac iyo waliba bulshada uu sheegay inta lan baahnay intii ku warsuga madaxdiyo oo dhus marabka shirsan wali rajafay ku muujiyay intii ku baha doona shirka la ka qobada ama ka dareera beledka dhus mareeb ee xarunta galmudug wulato sharaf darawalka telefishin qaranka Soomaaliya galatan sin guuldaasagna tani keeke.